May isbedel xoogin ku soo kordhisay ee dalka Mareykanka dhalinyarada Soomaali Bantuda oo ka dhaqanyan ee dalka Mareykanka in ay ka biiraan dowlada ee dalka Mareykanka olol badan ayaa ku socodan gobolada Mareykanka qaarsho oo kala duwan kuwaas oo Soomaali Bantuda ka dhaqanyan in ay ka biiraan booliska ee dalka Mareykanka dhalinyaradan ayaa ahaayeen dhalinyaro oo markaasay too oo ayo yaryan lashani wadanka Mareykanka kuwa soo la kasa dhali ee wadankaasi Kenya hadii naga too dhadhaab iyo hadii naga too ka kuma isbedel xoogan ayaa ku sukurdhiyooyan in ayaga siyaasada Soomaali Bantuda oo caalamka in ay wal ka bedelan taasoo guul weyn ata dadka Soomaali Bantuda guud ahaanba si wada dhanyan dhowr jeer ayaa an ka baaqni in ayaga dhalinyarada Soomaali Bantuda daafaca caalamka shalsoonyan qaasatan kuwa qurbaha in ayaga siyaasadaha Soomaali Bantuda walka bedelan ayagoo ka faa'iideysanayaan waxbarashada ayaga markaasay wal baradan si ayaga guul unka deeran mar ayaa ahaytay in aniga in suurtagalo wareysi markaasay isiyan ofisa Ahmed iyo ofisa Omar oo kamid ayan booliska gobolka iyo booliska magaalada ee gobolka Vermont ee wadanka Mareykanka wareysigaas ayaa inka bahi in aniga anka baqo dhalinyarada Soomaali Bantuda in ayaga ziyadiyan kabiiritaanka in ayaga kabiiran ee booliska wadanka Mareykanka hadii naga too dhanka military hadii naga too waa dhanka gobolka iyo intasi inka badanba sidoo kale Michael oo anka baaqay in ayada la ziyadiyo hablahiina ama waagabdhahiina Soomaaliyeed qaasatan kuwa Bantuda in ayagana sadas oo kale anka biiran booliska Mareykanka ayada oo dadka Soomaaliyeed ka dhaqanyan dalka Mareykanka qaasatan haweenka ayaa anta badan la ka eedeeyay in ayaga ka gaawiyoon in ayaga la qabsadaan siyaasadda ee dalka Mareykanka Warar badan ayaa soo wajahay Haiti birihii damba kuwa qaasatan qoysiska isfahan la'aan iyo markaasay to ay ka dhaxdhaladoyta ay iyo ragooda markaasay is gawaan qaar ayaa ka jahwareereen wadanka Mareykanka markii ay kooyan ayoo lan ka sheekay wadankaasay to in kaliya amarka dumarka ka socdo halka amarka ragganana madaglanka istaagaw balse taas ayaa wal hanka jiraayna cadaalada wadanka Mareykanka ka dhaqantay ate ed kala ka had gudubto in ayada talaabo sharci la ka qaadaw tan ayaa ate dumarka in ay ka biiran booliska sidii ayagana markaasay in ka weeci galiyaan ama waan ka dhaadhaasiyan haweenka markaasay aaminsiyan in arantaasay to oo xaqiiqata hasii ahaate Guul weyn ayaan ata dhanka kala dadka Soomaaliyeed qaasatan waa kuwa Soomaali Bantuda ah in ayaga maanta kala besadan deriska booliska oo taasoo ayaganana way galiyaasa kuwa markaasay shaashada hadeertan daawadoon ama waa jiilka soo socda sidoo kale wali may baaq anka baaqane dadka wal baraday ee dalka Mareykanka ku sugan in ayaga walbarashadiyo ka faa'iideysan oo sakabandhikan awood siyaasadeed oo markaasi ayay ka hoos duuganta may nagada korona meerada magaalada gubernatoraha gobolka ilaa iyo heer federal in ay ka biir koran sidoo kale dhalinyar kale hadda intaan sanko koow karaynaya jiran qaarsho ana la kulmi oo maxkamadooyinka abokaate ka ayan iyo kuwa kala dhaqaatiir ayan iyo kuwa injineer ayanbo ayaa jiran hadeertan aniga aan sunku gudbi koraayna muqaal iyo meelan isku soo dodowo tan ayaa guul siyaasadeed aan ata dadka Soomaali Bantuda qaarsho oo markii Mareykanka ayaga seedan dhibaatooyin jahwareer kolokolomen halka qaarsho oo kama dambeentii la qabsadan wadada dhabta ee markaasi ayaga luqta hadeertan saareen la soo barnaamijkeena mar walba wa SBTV ama Native Somali TV si aniga siinkasa bandhigno waxyaabaha adduunkan ku soo kordhisay iyo qaabka adduunkan insha Allah socdo waxyaabaha bilaaadanka dibandhaca asaga insheenaw iyo waxyaabaha markaas ay hormarshe asaga insheenaw bo halkan ayaa ka daawada doontaan faafiya muqaalka wana
aad aan ka maasanta hadii dhamaadkan la sidirtay fadlan subscribe de page-ka like nasar sidii dadka lana andeero muqaalka noocan ayagana aan ka faa'iideysan